kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada Deljer. Waa maalinimo sabtiya 6/8 sanadku waa 2022. qodobada aan idin ku hayo barnaamijkeena xulashada Deljerna waxaa ka mid ah: Puntland oo sheegtay in maanta oo sabtiya ay shaacin doonto natiijada imtixaanka dugsiga sare, oo dhowaan dowladdu sheegtay in arrimo dhaqaale uu dib ugu dhacay. waxaad kaloo maqli doontaan wasiir Juxa oo ka hadlay doorashooyinka soo socda ee Puntland. waraysi ayaad ku maqli doontaan: Puntland oo sheegtay in Soomaaliland ay ku soo xadgudubtay deegaano ka tirsan Puntland ayna ka wado hurin colaadeed. waxaad maqli doontaan wasiirka duulista hawada oo arrinkaasi ka hadlay: Ufayn, abaaraha iyo sixirbararka ka jira awgeed ayaa saameeyay kalfadhiga golaha deegaanka oo aan qabsoomin. qodobada kale ee barnaamijka aan idin ku hayo sidoo kale waxaa ka mid ah: maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle oo xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay jarista dhirta. qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin ku hayaa barnaamijkeena xulashada Deljer oo toos idinkaga imanaya xarunta Deljer ee Boosaaso. anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Deljer ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, oo qayb ka mid ah Soomaaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan, webka Deljer, abka Deljer Stream Life-ka ayaa toos nooga dhagaysanaysaan ay u diyaar garoobo barnaamijkii xulashada. hagaag, intaanan guda gelin, waxaa intaas oo dhan ka soo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka. Faadma Degan ayaa u diyaara. mahadsan ideeqo. bismillaahi raxmaani raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegayaa dalka uganda sida ay xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoonaan karo. madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kulamo uu kula yeesho dhiggiisa dalkaasi. uganda ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada badani ay ka joogaan soomaaliya, waxaana labada maalin ee ugu dambeysay ay sugayeen. uganda ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamo badan ay ka joogaan soomaaliya, waxaana labadii maalin ee ugu dambeeyey ku sugan wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la kulmay saraakiil ka tirsan dalkaasi. madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay in 800 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi. madaxweyne Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa sheegay in qiyaastii 100 kalena lasoo qabtay. weeraradii horaantii bishan dhacay ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku dileen dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda. Itoobiya ayaa hore u sheegtay in 3 ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay gacan ka geysanayeen duqeymaha dhinaca cirka ah. ugu dambeyntiina xoogaga falastiiniyiinta ah ayaa 10 gantaal waxa ay ku tuureen Israa'iil, taas oo jawaab u ahayd duqeymaha Israa'iil ee marinka qasa. saraakiisha ururka falastiiniyiinta ayaa sheegay in ilaa iyo 100 gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil. warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal lagu tuuray dhanka Israa'iil. warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Deljerna waa igi intaa. aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya deeqaladan. deeqo. mahadsanid Faadumo. haatana qadaraadeega bulshada. adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, xujo maalma kugu yahay, waa adigaan xasilayo xurto beeray oo degay, goolis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysa internetkii ugu xawaare sarreeyey. isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 cent waxay la mid tahay 300 MB, 50 cent waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5 waxay la mid tahay 15 GB. weekly ama todobaadle, 25 cent waxay la mid tahay 200 MB, 50 cent waxay la mid tahay 500 MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5 waxay la mid tahay 12 GB. hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. haatana barnaamijkii oo faahfaahsanaa. wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Puntland, Lugator oo ku sugan Boocame, ayaa sheegay in Soomaaliland ay ka wado degmada Boocame gardarro iyo hurin colaadeed sida uu sheegay. isagoo arrimahan ka hadlayna waa kan: shalay wixii Boocame ka dhacay, ee Boocame aanu safar waxaanu shaqo ku tagnay aniga iyo xildhibaan Cabdiraxmaan ee Torraad
وبشو أي صدق تاعي شقين كعادي جام دجان كأوتك الشري وانو رنتي أوتشون دجان كلا قيس الشري شري صباح وها دولان كويمي مملكة الصومالي لان وهركع يونيكا شيخته إنه يهاي قدومي على قبل كسول تليا يا العيدان وبدان ونلي على بره وتليا عجا وكشرو تليا قريب تبوليس كي دمان دتك كشقيا قبل كسول رنتي بو عامي ومجاله حسلون ومجاله بودلانة ومملكة بودلان وسي لما يصيرون كشقيا ومجاله اسمه وحر هذا كله هين سومالي لان سومالي لان وين سلوغنا هاي ديغان ندا صول يسناك قيب كميدا وحي كوچوغين حوك مدو وحي ما رغت هاي ديغان ندا اسم مدو دا كوسوغنا هاينا وسلوغنا هاي لسانو دو عاصمة دي صول اح ما نوال بقف با كود بمانا يه لغو ديلي يان لغراني وحا ما رغت هاي لو ديلي رونتي حيليغان ما انتا لغو چرو اماتين كاد دولان كاس شالی صبحی مرکی واقع برای دولان کس عیسی قادن و هیچکار کلمن هنتی دیگر که دیدمو یا کادون یا مارکتی سوگلیتان واقع هی هنتی با عمل گذه دم بی سوگلین مال گسه اسکول کیاله هول کمیده اول کیوینا عین بی گوگل دین و گوگل ایستن یا علامه ایستن یا حدی کوه ایستن نوری تون باور و شعب الله سعودی و داد که این تبدیل میشه کم وقته و حیا هاین داد کی یه گله سعودی و رجی دوم رابطه ولها، لکن داد یه را قفف لغت المامی کار کوبان و مگر دو گته گی و ساعت کیر اما ساعت بیچوگین مارت هالکس مگر دو فردی دین و حلگان آباره ادنا ایسن چوگین و هد چوگا و ایسن چرین این ای مارتی اوجد بن و ای مارتی کدوم لای مارتی کنار فوت میگیده مال مگر دو دیده ای مارتی قلیو یه گوش قیه و ای هالکاس مارتی قدر اوجسی سویان حلگان اماتن که ای سومال لانتیمی با عمه یه دیگه مدنی صدح عرمال بو صلک کوایر نمبر مرک کواد و فتن یه دبورین یه علاد دبورین لرها این لبربریه نبضاین تی بله ولالها هدر جب جب ده شغلی وجودم بیسی اسم داد لگن که دیگه مدت نورن ای بری گوش کن که وجودم بیه آرما لوگا و جوانی ایلیهین سید عدد واحد علادی کنفرتا سال میل بدن و داد اهلی کوتا گلمن ای علاد دا افرا فرنشیان اما مارتین سی صعتو علاداس وحی حلیگان لغو سو بگه ابرتو چرتو سهر برر کوچرو حلیگان این مارکتی مامول سومالیت دیگر نحصلون کدولو وحی غسلیم که کنیم ولی که انشا دل لغوین وحی تای این نبود دل لغو بربریو که به گفته ما ریسا آدات کاس ایل که ولارها یا دل نموداییو علادال که کنده این قلیه ریل با عمه ای مارکت تبشت درسی دای مارکتی سومالیان و هنگل تاگن طلبات نو حیه هید حلیگان مامول که مصابیحی و لدعلا نعیه حلیگی سور دمادی یه باب حکم کارسی و مارکتی حسبیه دی تردن که درشد کلچی رای اینو بابا اما حسبیه فرا و حسبیه دی بابیه و تنشن علوسی او کچی رو رونتی آنن رالی که هین قلالاسا ها لول سومالیه مگاره سومالیه مامول سومالیه اندی بگردو اینو کو نه کچی دیو دادکاس و کوگری یه باب که او حکم بابیو، لکن اگر این تو گمیم سر نگاه کنی سه وحی تای، نباید بیله ها ولاله های که بگویم مریسا، و هران تای، و این دمانه ایسا، میشه ای مریسا نمار سفر کسی می‌دونه وقت رون تراکو که این دورماها، وحر را دوی کلا های نشلی کربتی نکرده فضو های اوقات را به این میشه لی راه دل الله سعند، وحر را دو دنبای کته گنده می‌چرود، ایلا هد دنها، انشالله تعالا نگاه کف کوسوگان با عمو چوگنه، مامو کی قبل که سال. یو خودمی قبل که چوگا خوش قاینی یا مارتی مرتی آنون نهای مامو که دکمه ده یا قبیس کل دوونه پدلم باش قاینیه با عمل و امن و آن سی چوگی دونه انشالله ما مه صوص عضه سی شقاین که مامو کیه شقاین که امنیه ایو و یا و با هنیسی فعلاسی لذت داده آن اوه گشنو
شرکه گنجشلاد این تاسان مرتب آب بان رونتی و هم رواینان دولت فدرال که سومالیا و دماد دریسکه ایگت عرب لیگ افریکن یونین که یو و دماد رقابت که این توا یه یون که و هم رواینان اوگیسینو این دولان کسی و حسلونی ده یو یه دریس نمیده این توا میخواد ترکویهای ورنتي ماركتي لا لا صعودو إن دير لا لا صعودو دان داسي قاس هكا كاسينا وحاو ها وصيرك دولست هودا بونتلان عدي فتاح جوحا وصيرك هوري واح براشادة بونتلان ايا كهد لي دورشوين كسو صعودة بونتلان إساقو شاقي إن هدي دورشادو اي تران نقوطو عاسيما دونا اي تران نقوندونتو إساقو كهد لي برامش كمان هدل دلجر كبحانا واكن تارو هارتو وأري عيبة، أنت وأري عيبك وبنتلان، وأري كهرمانية دستور كبنتلان ويا الله، وأري كهرمانية هملة كبنتلان ويا الله، ما هطوح عيل بيجرودة وما ركتي ميليسي لوج أبون بمر والبا ريه سأو كان صدا معها، كذا كانت هاد بدو معها إنه بريتكال ولفير، أما هاد بدو سياسة ده توكس سياسة ده، ومر بليرادو دور دار، إذا كمان أنت نيوي. دورشو بنتلان ودستوري ودورشو لوغو ترتمو هدي اي ترحات الديمقراطية دا هاين تاسا لوغو ترتمي كري مركا وحاني وهين دادا نحن وهاركا اي نمان حل ديبانا ودادا متالي اي وهنتي مسؤولي سارانتا اي ولو مركا يجي مركا اهرين تاسا وهرين عيبكوا وهرين دادا نهور له وفول حكياني دونتا وهرين وحيالب دادا اوكالي تركا ديجي دونتا وهرين دود علوس oo khatar ah furi doota waa arin aan meelna ka soo gelin himiladii dadkaana wixii uu dhisnaa waa arin loo baahan yahay meesha in laga saaro oo hadal haynteeda meesha laga qaado hagbadu marna wax jira ma ahayn taruhu wax marna wax jira ma ahayn himilana ma ahayn sharciina ma ahayn doorashadan waa lagu tartamayay tan kale waxa weey doorashadan ayaa diidan horta ka soo koob gaabiska ay dawladdu la kimi waqtiyada kale gidisan oo iyada dhalisheeda leh doorashadan dhowr qolo oo kale ayaa diidan waxa diidan oday warqad qore ah oo dhowrkiisanaba isagu gacanta ku dhiga awood oo cid waraaqaha u qora waxa karo diidan dadka xiray xeno qaniin iyo shilin leh oo berri ka badde ah iyo siyaasi isaguna cod ma hela ah kooxahaas ayaa diidan horta doorashada ee dadku ma diidan dadku waa diyaar himiladuna halkaas ay u socotaa marka wada kale oo maanta reer Puntland u faranay ma jirto halkaana hal wagaado inagu waxaynu doorashadaani dhinaca kale waa dib u heshiisiin dadka reer Puntland haddii sa doorashada dimuqraadiga maanta aadin madaxaysna galayaan waxaynu haynaa hoggaan dhaqan oo kala dhintay doorashadii ugu dambeysay hoggaamiyaha dhaqanka ugu sarreeya ku tartamayay iyaga ku dagaalamayay taana iyaga ku tartami doona haday sidoo hore u dhacdo iyadoo annagu waxaan dhahay wiilkiisa uu gacanta haysto awaaqib aan la mahadin baana ka dhacaysa doorashadu marka dhinaca marka laga eego waa dib u heshiisiin waa in dadka halka loo dhigo taladooda ciday rabaan ay doortaan wada kale oo reer Puntland maanteena u furanay ma jirto dad ended bay madaxa ku hayaan marka aqabad kasta oo ina hortaagan wada aan inoo fur inay dadku doorashada aadaan oo ciday rabaan ay doortaan ma jirto dowladnimadeena ku xiran jiritaankeena ku xiran marka arintaa kaliinigaas hal laqo reer Puntland reer Nuwaleedkana si gaar ah ay ceeb ugu tahay adalaynta erayga taraha haday taraha adalaynta si wadiyana waxyaalo kale ayadana la gelin doonaa in la tareeyo ododdu waa qaraaranay jixa maxaa waxyaalo kale la jeedaa haddii faahfaahayso waxaan wada jeedaa meeshaan waxa sababti Puntland lagu aasaasay reer Nuwaleedku waa dadkii budriga uu ahaa meeshaan islaan maxamed buu ahaa ninkii hawshatan odayga ka ahaa hadii xil dibaanadii reer Nuwaleed iyo dhaqanka reer Nuwaleed erayga haagabadu uu ku soo noqnoqdo caasimada ruuxeeda la oran doona iyadana taray noqotoota ما هو عقل كل سنة وحان عقل هين هداس كنت الناس وحان عقل هين وكلايا طميس بدونا دوتا وحي وباها تاي إلا حرو دكر يربون تلان بيتلاب وطالا يلي تاين يكتر تمان تصوري يساء شيقية دكان إلا أروريا لغلا واتبو هشيسين مركا شيكبا أهوا ترئي ومركا يجيان عوني لها ميسك إلا جاقا دوو يسكا مطميسة رنوالات كان حلو وحكا سارايا إلي أريتاس مسؤولات كغاسان ودورشو هاي هوركها هجاك برامشكو وحولشده دلشر محكمة ده درجته كوباد دقمة ده برتلا أي حكم كوري ده صدحنين أو لغو إيدي شرستا ديرتا يدو حولشته محكمة ده أيان كوري ده من هالسنة أو حاليقا سيد أحمد ديق وربحنتن برتلا وصو دراي محكمة ده درجته كوباد دقمة ده برتلا وقبل كنوغالا يساقو فريستي كيسكا ده سنيال عينكا بريسك دقمة ده برتلا وقصو قبتان قويستا يشرستا ديرتا
isla markaana dhirta ay ka shadeeyeen dhuxul ay ka ganacsanayeen. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtilee maxamed axmed jaamire. 2022-ka waxaa la hor keenay maxkamadda eedaysanayaasha magacyadoodu kala yihiin axmed cabdishire, siciid maxamuud kilwe iyo cabdinaasir salamaan axmed. maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay cadeymaha la hor keenay maxkamadda oo cadeynayay falkaas inuu dhacay, haddana cadeynayay dadka galay inay yihiin dadka maxkamadda la hor keenay, maxkamaddu markay aragtay nabaadguurinta deegaanka iyo dhibaatada uu ku hayso iyo dadkeennii oo caadaystay oo aanba fahansanayn waxaan dembi ummaddii iyo dhulkii loo geysanayo inay yihiin ee u qaba wax iska caadiya, maxkamaddu markay aragtay diidmada shareecada Islaamka iyo qur-aankeenna uu diidayo dhulka in la fasahaadiyo, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa suuratu caraaf, dhulka ha fasahaadinina, wax dhib u geysanaya lama ogola in lagu sameeyo, iyo wadaa qiila lahu taqiilaha akhadat lcizatu bilidn فحسبه جهنم وبئس المهاد وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. حكمك محكمة أيضا حكم كادو كسل إنسان يهي شريعة الإسلام كي قوانين تودن كأطال وحي كحكم تي صدح هذا السنة الهرك يعني محكمة وقال أحمد عبد الشراء صدني إلا بشير ina xaliimo cabdille ku dhashay xamar degan Burtinle. Lambar labo Siciid maxamuud kilwe 40 jir ina Madiino maxamuud ku dhashay degmada Burtinle. Lambar saddex Cabdinaasir Saleemaan Axmed 40 jir ina Dalaayad maxamuud ku dhashay Afgooye degan Burtinle. Midkiiba waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. waxaa ka furan xukunka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle bil racfaan ah uu qofku leeyahay, racfaan baa ka furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaan sidii Burtinle. Mahadsanid Axmed. Hagaag, haatana Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho kaas oo ay ayahooda uga tashanayeen, sida warbixinta Murtas ku saabsan oo Maxamed Shariif kaga soo diray Muqdisho. farmaajo waa iri madaxtooyanku u gala meeshan ku aha haraatiha madal si heer sare loo soo gaasimay looguna magacdaray kulanka iyo ka tashiga beesha Sharaaf oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin waxgarad odayaal dhaqameedyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano oday dhaqameedyo dhalinyaro qaybaha kala duwan ee dumarka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha odayaasha dhaqanka iyo dadkii ka soo qayb galay. ani waa yar aragtay nahay waqtigii oo loolaha 36 cunugan la yar wallahi waa isku baabahay fiiriya kilibka fiiriya kilibka fiiriya farmaajo waa iri madaxtooyanku u gala meeshan ku aha haraatiha wariya raisul wasaare roblo ngay roblo dhageyso wallahi hiraab mirqdiisa lagu diimaayri hadii kursigan banaadiriga asharaafta baacalawi hadii meel kale aad u xisid wallahi waa isku baabaayri hiraab mirqdiisa lagu diima zulzulanaha marka waxa asharaafaha isliidina dadaa iga dambeeyo hadda waa hadla hadana ila bari subaxdi waa hadla hatta dadaa gee oo baarlamaanka ka biifanyaan أخرس بلدكم كيرية أول آية أول آية أو رسول لسون دجشنا ولي أهاي اقرأ كلي ماي بواها ميلان مهيمة دلنسك كوي ماي أتاها من نمضى إيو وذا جيركا طول نمضى إقيمها يسلي ilaan kasta madiil la wada jira oo waa la wada qabsada qiimaha yelata eedan ogi ayaa saaxibkayga Sharif Saalix waxaan leeyahay hada calool malihid aanan ku arkin dhowr bilood ka bacdi adigoo calool deystay wax
waxa gabadhaas umada in laga fikiro walaalayaal ilaahay inaan ooga cabsano wixii aan wax tari karno dhuunteena aan ka jarno umada aan wax tarno wixii waxaan ka bixin karno wax barashada qofka wax iska bixin karin dad badan baa buux walaalayaal bulshada anigu jaamacadaha wax ka dhiga dad badan aan jiro aan wax barashada iska bixin karin marka kafaalatul talaba in la sameeyo kafaalatul aytaam in la sameeyo mas'uuliyiinta waa lala hadlay run ahaantii waynu ku mahadsanyihiin inay nagala soo qayb galeen shirkan muhiimka ah laakiin waxaan idiin sheegayaa far keliya fool ma dhaqo maanta halkan qof walba uu imaaday aad uu farxay waayo marnaba ma la arkin asharaaf saan oo midaysan hal meel isku imaadeen asharaafta maanta waa soo biirtay waxaan leenahay saddex xildhibaan hal wasiir dhanka kale waxaa iyagana kelmado dhiirigelin iyo weliba bogaadin ee ka jiray qaar ka mid ah dumarka kasoo qayb galay madasha toddoba sana magaalada muqdisho deganahay maalinba 15 aan la kulmay mahadsanid maxamed barnaamijkii ayaan qaybihiisii dambe isla soo gaarnay qufayn gobolka bari abaaraha iyo sixir bararka ka jira puntland ayaa la sheegay in ay saameeyeen kalfadhiga golaha deegaanka oo aan qabsoomin nabadoon maxamed axmed samatar oo ka mid ah nabadoonada gobolka bari ayaa arrintaasi ka hadlay degmada ufayn golaha deegaanka 25-kii bishii 10-aad baa la dhisay 2001-dii guddoomiyi waa la doortay 2001-dii 25-kii bishii 10-aad hadda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa la doortay waana nimanka xisbiyada mucaaradka baana ku guuleystay kalfadhigii lama qaban qardho waa la qabtay kalfadhigeedii ayl iyagoo weli lama dooran saddexdii degmood tijaabada ahaa marka waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye dhallinyaro yaryar oo falaatara oo rag iyo dumarba leh baa soo baxay juhwi baanu gelinay badan baa naga galay waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha kalfadhiga in la qabto oo ay noo shaqeeyaan baanu rabnaa anagu muhayaddaanu ka leenahay waxa weeye dadku inuu noo shaqeeyo waa gartay golaha deegaanka ee degmada ufayn maaha mid shaqeeya miya waxa weeye shaqo haddii maba jidho caqabaday la soo kulmeen caqabadaha waddanka ka jira la soo kulmeen hadday sixir bara tahay hadday abaara tahay wacyiga lagu jiro waa ognahay waa joogaan oo diyaar bay u yihiin inay shaqeeyaan laakiin wax kalfadhi oo la qabtay ma jiraan guddiyadii lama magacaabin kalfadhiyadaasaa lagu shaqeeyaa wax deeqa oo soo gaaray ma jiraan wax gacan qabtay dowlad ama xisbiyadii dhisay xataa ha ahaatee ma jiraan waxay ku dhaqaaqaan bayba la-yihiin marka waxaanu ka codsanaynaa dowladdu aada bay ugu mahadsan tahay barnaajka inay dhammaystirhay haddana soo waddo oo kuwa kalena dhammaystireyno waa ku gawaabinaynaa in degmooyinka arena laga qabto annagana in sidaas baanu jecellahay naloo soo dedejiyo oo golaha deegaanku ay fariistaan oo guddigii joogtada ha la magacaabo saasaanu codsanaynaa waa gartay dhowaan doorashaa ka dhacday qaar ka mida degmooyinka puntland ayl karkaar iyo ufayn doorashadaasi degmada ufayn maxay baad isleedahay bay ka faa'iiday intii doorashadaasi dhacday iyo xubnihii la doortaba adeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adeer waxa nasiibka ayaa noo tirtay saddexda degmoba aada iyo aada baa looga faa'iiday doorashadaas waxyaalaha laga faa'iiday haddaan dhaho 1 iyo 2 waxaa ka mid a tirakoobkii degmooyinka oo la ogaaday intii dad ku noolayd boobale wixii ku noolaa maanta un kay taal waa la ogyahay waxa weeye degma ahaan dadkeedii iyo dalkeedii iyo kulli waa la ogyahay oo un kay ku jidha oo waa la tirakoobay degmo walba tirakoobkeeda 10,000 oo qof baa ufayn ka codaysay tirakoobkii baa la hayaa waa la faa'iiday golihii deegaanka waxaanu soo saaray 72 weeye 9 baa gabdho ah 3 meelood oo meel baa gabdho ah haddana waxa weeye waa joogaan waana dad dhallinyaro ah ninkii odagu riixi jiray oo odagu daba taagnaan jiray ama dowladdu dikreto ku macan jiray waa laga raystay laakiin waxaa hortaagan wacyiga maanta taagan oo abaaraha iyo dayaca iyo darxumooyinka iyo sicir bararka jira iyo dowladdii oo weli dhaqaale aanan ka ahayn kolaha deegaanku waxay rabaan ufayn la mid maaha qardho iyo boosaaso iyo garowe iyo gaalkacyo iyo anagu la mid maahan dhaqaale nama soo galo ya dhaqaale soo galaa ma jiraan dadkii dhaqaaluhu nala soo geli jiray beeraha iyo xoolahay ahayn labadiina waa abaar waxaanu marka codsanaynaa in la taageero oo kalfadhigu fariisto
oo kal fadhigaas u fariisto oo arrimaha bulshada naloo sameeyo oo wixii noo soo haydii naloo fasaxo. Intaa waxaanu ku codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waanu ku codsanaynaa inay intaa noo samayso. Waa ku kalsoonahay doorashadii hore oo dhacday, tirakoobkii kulli waa soo dhaweynaynaa, kuwa kalena waa soo dhaweynaynaa in la qabto. Waa gartay Puntland, haatan waxaa la filayaa doorasho ama kusoo wajahan doorasho. Xukuumadda haatan haysa ee Siciidana hogaamiyo waqtigii gebagaba ku yahay, ma kula tahay in la arki doono Puntland oo doorasho qof iyo cod ay ka jirto oo degmooyinka la dhammaystiro? Aada iyo aada baa adar u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Aada iyo aada baan u rajaynayaa dowladda tanna waxyaalaha kow, haddii la yidhaaho maanta sheeg waxay qabatay dowladdan la yidhaaho, waa waxyaalaha baraajka kow ka away 47 degmo haray dowladdu waxay tiri sanad baanu ku dhammaynaynaa, December bisha 12-aad baanu ku dhammaystiraynaa. Aada baan usoo dhaweynaynaa baraajkaas. In kuwii horena anagu 3 degmo hore nasiibka u helayna aanu nahay, waa ku faraxsannahay. Kuwa dambena inay gaaraan oo laga baxo waxaa kan la leeyahay qofka la geynaayo 4.5-kan in laga baxo, mustaqbal weyn bay u tahay, dowladdana magac bay u tahay, shacabka Puntland magac bay u tahay. Arrintaa waana soo dhaweynay. Waa gartay nabadoona waxaa sheegtay in kalfadhiga golaha deegaanka aan ugu shaqeyn degmada Ufeen. Ilaa hadda ma ognahay sababta kalfadhigaasi loo qaban waayay iyo goortay istaageen? Wuxuu la shaqeyn la-yahay, wax kale ma jiraan. Caqabadaha jira waxay tahay abaar jidha oo meesha aan dhaqaale ka jirin, iyo dowladdiio la rabo dee golaha deegaanku keligood iskama shaqeeyaan. Adeeg waxay rabaan dowladdii inay ka qaab gasho, barnaamijka tagto, wasaaradda arrimaha gudaha tagto, gobolku tago, yaa kalfadhigu saasuu ku furmaa moogta. Waxa weeye marka kalfadhigii waxaanu rabnaa in naloo soo dedejiyo, kalfadhiga la furo, guddiyada la magacaabo, arrimaha bulshada, weliba waxaanu rabnaa meelaha muhiimka ah in loo dhiibo. Anugu bulshada reedka baan u hadlaa, in loo dhiibo dad dhalinyara baa soo dhaxay, gabdhuhu 9 weeye, 7-ka 3 meeloodu meel bay ka yihiin. Hawlaha muhiimka waxaanu rabnaa in duqa degmada iyo wuxuu dhaan oo ka faashanaya madaxda gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inay consulku noo shaqeeyaan baanu rabnaa. Weliba waxaanu ku kalsoonahay gabdhaha in loo dhiibo meelaha muhiimka ah sida arrimaha bulshada oo kale iyo in dumarka loo dhiibo baanu rabnaa. Hawshaas waxaanu rabnaa in wax naloo ka qabto, anagu ma daawan karo wiilashii oo aan fariisan oo shaqeyn karin oo dhalinyaro ah oo sanad joogay, niyad jab baa ku dhacaya qofka, yaa wuu nijad jabaya. Marka inay noo shaqeeyaan baanu rabnaa, dowladduna inay dhaqaale nagu taageedhaan rabnaa. Dhaqaale ahaan xataa isma fariisan karaan, ma bixin karaan, waayo cashuur ka socotaa Badni Ufeen ma jidho, beeraha iyo xoolaha cashuur ka soo geli jira mana leh. Marka dowladda waxaanu ku codsanaynaa inay baraajkaana taageedho oo degmada taageedho. Waa gartay nabadoon, haddaa usoo noqono tan doorashooyinka, Puntland qaab qabiil baa wax lagu qaybsadaa, iyo guud ahaanba Soomaaliya markaynu eegno, Puntland nidaamkan ka hana qaaday ee doorashada haatan qof iyo cod ee 3 degmo ka hirgashay. Doorashada hadda soo socota, siyaasiin ka mida waxay sheegeen in nidaamkani uu yahay nidaam lagu madadaalinayo dadka, maadaama oo wax tara la dhaho uu ka shaqeeyo Puntland oo qoloba mar ay leedahay oo ay u fadhiyaan. Marka sidee arrintaa loo mari karaya ama u dhici kartaa? Adeer, arrintaas anugu haddaan ka jawaabo waxa weeye kuwa siyaasiyiinta ah, horta nin siyaasi anagu siyaasiyiin ma nihin, oo horta siyaasaddu way iska dhib badan tahay, haddaad siyaasadda ka hadasho nin baa beerka kaga istaagaysa. Laakiin waxaan qabaa niman fashilmay inay yihiin nimankaas, niman xilal soo qabtay oo barnaamijka fulin waayey inay yihiin dadka saale, saasaan qabaanu. Hagaag kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka Suni Gaagaab ayaa garow ka diyaariyey. Mahadsaned Cabdishakuur. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljiro toos idinkaga imanayay xarunta Daljiro ee Boosaaso, anigoo ladanaya anigoo deeqa ayaa idinla socodsiinay. Waa ku mahadsantay dhegeysiga barnaamijka. Intaankiisa aan ku kulmi doono nabaadiino kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa idinka imaanaysa magaalada Garowe. Aynu ku bilownay kiishka sokorta ayaa Garowe ka maraya $42, kiishka bariiska ayaa Garowe ka maraya $33, kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $33, kartoonka baastada ayaa sidoo kale Garowe ka maraya $9. Dhanka shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka ayaa Garowe ka maraya $23, tanaga naaftada ayaa sidoo kale Garowe ka maraya $25. Qiimaha xoolaha haddii aynu jaleen, ariga heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $70 ilaa $100, ariga heerka labaad ayaa sidoo kale Garowe ka maraya $35 ilaa $60. Dhanka geela haddii aynu eegno, geela heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $800, heerka labaad ayaa Garowe ka maraya $300 ilaa $500. Intaas waxaa nooga eeg xubinta sicirka
suuqa idinkay maansan magaalada Garoway in kala socoteen raag iyo dirijir moogta macmil in account ka safe in account oo kamida akoomada Salaam Bank aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safe in account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam